gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolkaasi sanaag ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo uga yimid maamulka gobolka sanaag, sidoo warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Laceer gaabo noogu soo diray wariyahayaga Yaasiin Mahdi Ciidle. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka sanaag maxamed jaamac xasan daadi ayaa mar maanta warbaahinta qaar kula hadlayay xaruntiisa magaalada Ceeri Gaabo. Waxa uu ugu horeynba jawaab ka bixiyey eedeymaha uu soo jeediyey barasaabka gobolka sanaag axmed cabdi faray. Gudoomiyaha wadaniga gobolka sanaag isagoo hadalkiisii sii watana waxa uu intaas ku sii daray, isagoo si gaarana u dhariilo ugu soo jeediyey barasaabka gobolka sanaag, gudoomiye daadi waxa uu yidhi: warar ayaamaha kanba miidiyaha ka baxayay oo uu soo gudbiyey miidiyaha u gudbiyey gudoomiyaha gobolka sanaag maxamed cabdi falaay oo kala warbixinayay arrimo gobolka khuseeya ama arrimo la khuseeya samafalka gobolka. Marka ugu horeysa, gudoomiyaha gobolku wuxuu ka dhawaajiyey in kaadha la urursaday oo uu urursanayo xisbiga wadani oo uu urursanayo in arrimo fudud iyo wax la xidhiidha. Arrintaa waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Haddaanu nahay xisbiga wadani, halwadeenadiisa waxaanu ururinay dadka danyarta ee ku xeeran gobolka sanaag, khaasatan degmada Ceeri Gaabo, dadkaasoo dadkii xoolo ka baxeena. Gudoomiyaha wadani ee gobolka sanaag Mr. Daade mar uu ka hadlayay cidda ay u xidhan yihiin laba sarkaal oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani oo magaalada Hargeysa ku xidhan muddooyinkii ugu dambeeyey iyo wariye codban ayaa waxa uu yidhi: laba howlwadeen oo gudoomiye garabka dhalinyarada iyo xoogayihiisi baan filayaa, ama ku-xigeen iyo xoghayihii sportiga baan filayaa labada xidhan. Anigu waxaan leeyahay war xisbi iyo dowlad baynu nahay, waa la is-canjarafaynayaa, waa la is-dhaliilayaa. Dhaliishu waa wax aanu xisbiga mucaaradka u nahay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda cidda gacanta lahaa arrintaas in Muuse Cabdoon cidda uu xidhan yahay aadan siiraa kulli ka waramay inan ka uu awoodda dalka ugu sarreysa maanta haysta marka laga reebo siinaayo waa abtigii. Waxaa abti u ah inan Muuse Cabdoon, marka inan abtigii haysto cidina ma sii dayso. Inanka abtigiisu baa sii daaya inan, laakiin abtigii inanku abtiga uu haysto cidi ma sii dayn karto. Taana intaasaan kaga baxayaa. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha wadani ee gobolka sanaag maxamed jaamac xasan waxa uu yidhi: soo gebagabaynaya maanta is wada raaci maayo, laakiin marka labaad aanu saxaafadda maxamed cabdi faray ka wada hadlayno waxa weeye waxaan soo bandhigi doonaa dhalinyaro ay Soomaaliland dhagaha qarxaan oo uu isagu geystay. Yaasiin Mahdi Ciid, Kaalisa TV, magaalada Ceeri Gaabo.